wanaagsani dadkana jecel daawacooda adduunka kamay dhammaan kamay dhammaan daraar boqof baa ku nool oo dheertiisuna xumaanta tahay nabarada u geystay kadidiye ruux wanaagsani dadkana jecel daawacooda adduunka kamay dhammaan kamay dhammaan daraar boqof baa ku nool oo dheertiisuna xumaanta tahay ha noqon ha noqon ruuxa ku dhiiran inuu ruux kale dhantaalo ha noqon ha noqon ruuxa ku dhiiran inuu ruux kale dhantaalo dulkiyo noloshana u joog dhaliishaayna raadinin taban ku dhowrsanayn ceebaha dadkana ha dheehanine dulkiyo noloshana u joog dhaliishaayna raadinin taban ku dhowrsanayn ceebaha dadkana ha dheehanine haddana garashada dhalaana dhawaaqiyo weedha fiican dad baan dhagahoodu maqal hoodu maqal dad baan ka dhinnayn xisko haddana sharaf dhowrsanay dad baa oogada dhamay badereer iyo laxad haddana garashada dhalaana dhawaaqiyo weedha fiican dad baan dhagahoodu maqal hoodu maqal dad baan ka dhinnay xisko haddana sharaf dhowrsanay waxaad igatiyo dulkiyo noloshana u joog dhaliishaayna raadinine taban ku dhowrsanayn ceebaha dadkana ha dheehanine dulkiyo noloshana u joog dhaliishaayna raadinine taban ku dhowrsanayn ceebaha dadkana ha dheehanine